أنا مرت يتبي له كسر كعشة بنات عم بريست وما الكي يدك شيء بحيه على سكوك يا صد وعس أويدون وياشا هاي يفد لا لا هاي مملوها هاي نود نوش يا مال كسر حلو حالي بلوي وارقوم مرصد هاي من ودي لحسا من صدوس عن ارقوم مرصد وتا ساس وقتها أروتي يحلو كان عرنا ماشي بنا بس أقولي براغهن oo ay ahaayeen kuwa ay manaafacaas jireen dadka reer miyiga ee ku nool duleedka deegaanka deeqlo ee gobolka Galgaduud ayaa sida ay sheegeen waxa burburiyay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Ethiopia odayaasha deegaanka deeqlo ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in barkadooda ay ka burburiyeen ciidamada Ethiopia sidoo kalena dadka deegaanadaasi ku nool ee barkadaha laga burburiyay ay yihiin kuwa horay looga soo barakaciyay dowlad deegaanka Soomaalida ee kalinka shanaad maamulka galmudug ee dawladda federaalka Soomaaliya ayay ugu baaqeen in wax laga qabto tacadiga ciidamada Ethiopia ay ka geysanayaan xuduudda ay wadaagaan gobolada Doolo iyo sidoo kale Galgaduud saaka waxaanu dhacay dhacdo xun oo fool xun oo aan muslim ilaahi loo geysan baan ugu dhacday waxa kamida anaga waxaan dal ka soo barakacshay ka handhaale ilaada cadeer baan ka soo bax nala ka soo barakacshay ka handhaale markii nala ka barakacshay oo dadkii muxuu ahaa laga barakacshay Soomaaliye baan galnay Soomaali anagu ku jirna yaa nala kaga daba yimid baraagahdagii iyo wax alla wixii muxuu ahaa ummadu aan muxuu ahaa ka dhunyoon jirnay xaalay baa lagu soo mirsaday waa la baabashay waxa baabashana waa Ethiopia iyo ciidankeeda dadkan waxa lagu sameeyay wax ma taqana barakaca waxa lagu sameeyay dhibaato ka xandhaale baa laga soo barakiciyay dacdheer baa laga soo barakiciyay waxa looga daba tagay oo dagaal lagu la galay xuduudkii Soomaaliya intaas ayagoo deganaa oo awl shacab Itoobiya ahaa markii la barakacshay oo Soomaaliya ku barakaceen waxa masana looga daba tagay xuduudkii Soomaaliya ayagoo ku barakacay Itoobiya ku leysay waxa ku laayay nayuuba ku laayay dhibaato badan baa lagu sameeyay aw ay halkaas looga damay lagu laayay baraagina lagu burburiyay haddii baraagtaas aan kor taaganahay waxa noogu yimid anaga baraagahan anagoo joogna nimanka nayuub boolis baa noogu yimid ayadoo intii la isku yimaadeen maamuladii iyo federaalka isku yimaadeen oo la yiri dadku waa isku dad waxa weeye amniga la sugahaya shacabku waa shacab wax dhibaato ma jiraan sida anagu waxa noo yimid nayuugii la yiri amniga bay sugayaan oo ayaga amnigana sugayaan nayuugii la yiri baa noogu yaa anagu baraaga cabeyna waxay yiraahdeen meeshaan ka guura waxa iska leh dad baa iska leh beel baa iska leh ee ka guura adinka leedama ogola guura waxa iska leh beel baa iska leh waxa nagu noqotay arintaasu hadal aan aqliga gali karin bay nagu noqotay maantana waxa dhacday arintan baa dhacday baraagii baa la burburshay baraagii baa la xabaalay waa dhibaatada ugu dambeysay oo nolol ku sameeyo dhibaatadan waxa ay ka dhacdayna waa deeqlo waxa geystay waa dawladda Ethiopia iyo Kelil 5 maamulka Kelil 5 oo madaxda u yahay Mustafa Akhtar oo madaxda u yahay Kelil 5 oo u yahay Mustafa Akhtar madaxda u yahay baa geystay 2016kii baa laga barakacshay dadkii deganaa dalka Ethiopia oo u dhashay oo binada kulahaa oo ku soo dhaqmay oo hadii Ilaahay ku imahayo ka ab deganaa baa laga soo barakacshay waxaana barakacshay dawladda Ethiopia iyo xukunkii rajiimka ah inay ilay waxa qabsaday markay intaa barakiciyeen oo ay waddankii ka saareen waxa soo garab istaagay dawladda Ethiopia waxa ka dagaal galay suugteedii waxay ku laayeen marastii shacabkii birmageydadii intaabay ku laayeen waxaan islahayn waa qalad dhacay baan islahayn ma ahayna ula kasbay ahayd way ka daba yimaadeen 2018kii bay waxay ku soo weerareen deeqlo bay ku soo weerareen ciidamada Ethiopia iyo nayuub boolis oo sahan u ah horkacaysa way nagu laayeen xasuuq bay ku geysteen dadkii meesha joogay wax deereeray iyo wax la adeeyay bay noqdeen caalamku wuu ka warqabaa waa la og yahay dhibaato ka dhacday fool xun hadda xilligan oo 2020kii la joogo dawladda Ethiopia oo garab siinaysa ciidamada nayuu boolis oo Mustafa Akhtar oo hormoodka u yahay baa waxay ku soo qaadeen weerar
waxay dumiyeen marastii baraagahaydi aqoontii ay shala ku laayeen ay suuga la dhaceen oo ciidamada Itoobiya dileen baraagii marastu lahayd oo nimanka dadkii halkaas aabayaashood ay ku dileen ay lahaayeen waa kuwa arkaysan oo hadda idin muuqda oo dhibaatooyinka ka muuqato oo la dumiyay dal Itoobiya ma hadii Ilaahay ku mahayo wax ay galabsadeen lagu ma burburin dadka baabashayna waa dawladda Itoobiya iyo xukunka ninka la yahay Mustafa Aktar weey waxaan u sheegaynaa dawladda galmudug u sheegaynaa maamul goboleedka galmudug dawladda federaalka u sheegaynaa caalamka u sheegaynaa dhibaatooyinka halka ka dhacday dhibaatooyinka halka ka dhacday in wax laga qabto dhibaato kale isalka ku haysa waa jahadeena dad waxaan nahay hadii Ilaahay ku noqodkoodu loogu soo galay dad waxaan nahay dhibaato laga dhirtiyay dad waxaan nahay shan sano la daba joogo oo shaatiga dawladda Itoobiya lagu dilayo oo waxaan nahay dadkii deganaa gobolka doolo oo xaquuqda kula haabanahay xaquuqda aan kula hayn markii nalaka saaray ba Soomaaliyeena kaga dambeeyeen waxaan ka cabanayna oo galmudug u sheegayna oo dawladda federaalka u sheegayna oo maamul goboleedyada u sheegayna waxa dhibaatada ay dabada ka wado maamulka Mustafa Aktar iyo dawladda Itoobiya ay dabada ka wado caalamku inuu arko dawladda galmudug baan u sheegayna federaalka u sheegayna shacabyadii baanahay aad xukunteen oo aad u dhaarteen saaka lagu tuntay meesha liyaada deeqlo ummadii ku nooleyd waa la barakacshay waa la laayay barkadoodii baa la jabshay aruurii baa arro la laayay hadda qaar la goobayaa inta waxaan ku darayaa waxa saa nagu sameeyay waxa weeye waa dawladda Itoobiya killinka shanaad oo ay garab siinayaan anaga markii Itoobiya ku soo kacay baraagtan barist oo maalkii dadkii wixii ahaa isku keensado waxaas oweydan odayaasha ahaa iyo federaalada ahaa iyo maamulada ahaa nabadda noo sheegay maal ku sixdo xalay baa looyay waa lagu mirsaday haminoodii 6 saac haminoodii 7 saac lagu mirsado wataa saas oo eegtahay arurtii yihiin waa kala arreen meeshii banaan baa saaka u dhimi baraagahan oo ay ahaayeen kuwa ay manafacaas jireen dadka reer miyiga ee ku nool duleedka deegaanka Deeqlo ee gobolka Galgaduud ayaa sida ay sheegeen waxa burburiyay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Ethiopia odayaasha deegaanka Deeqlo ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in barkadooda ay ka burburiyeen ciidamada Ethiopia sidoo kalena dadka deegaanadaasi ku nool ee barkadaha laga burburiyay ay yihiin kuwa horey looga soo barakaciyay dowlad deegaanka Soomaalida ee kilinka shanaad maamulka galmudug ee dawladda federaalka Soomaaliya ayay ugu baaqeen in wax laga qabto tacadiga ciidamada Itoobiya ay ka geysanayaan xuduudda ay wadaagaan gobolada Doolo iyo sidoo kale Galgaduud saaka waxaanu dhacay dhacdo xun oo fool xun oo aan muslim ilaahi loo geysan baan ugu dhacday waxa kamida anaga waxaan dal ka soo barakacshay ka handhaale ilaa dadheer baan ka soo barakacshay ka handhaale markii nala ka barakacshay oo dadkii muxuu ahaay laga barakacshay Soomaaliye baan galnay Soomaaliya anagu ku jirna yaana kaga daba yimid baraagahaygii iyo wax alla wixii muxuu ahaay ummadu aan muxuu ahaay ka dhuuyoon jirnay xaalay baa lagu soo mirsaday waa la baabashay waxa baabashana waa Itoobiya iyo ciidankeeda dadkan waxa lagu sameeyay wax ma taqana barakaca waxa lagu sameeyay dhibaato ka xandhaale baa laga soo barakiciyay dacdheer baa laga soo barakiciyay waxa looga daba tagay oo dagaal lagu la galay xuduudkii Soomaaliya intaas ayagoo deganaa oo awl shacab Itoobiya ahaa markii la barakacshay oo Soomaaliya ku barakaceen waxa masana looga daba tagay xuduudkii Soomaaliya ayagoo ku barakacay Itoobiya ku leysay waxa ku laayay Nayuuba ku laayay dhibaato badan baa lagu sameeyay awi halkaas looga damayay lagu laayay baraagina lagu burburiyay haddana baraagtaas aan kortaaganahay waxa noogu yimaa anaga baraagahan anagoo joogna nimanka Nayuub boolis baa noogu yimid ayadoo intii la isku yimaadeen maamuladii iyo federaalka isku yimaadeen oo la yiri dadku waa isku dad waxa weeye amniga la sugayaa shacabku waa shacab wax dhibaato ma jiraan sida anagu waxa noo yimid Nayuugii la yiri amniga bay sugayaan oo ayaga amnigana sugayay Nayuugii la yiri baa noogu yaanaga baraaga cabeyna waxa yiraayeen meeshaan ka guura waxa iska leh dad baa iska leh beel baa iska leh ee ka guura adinka leedama ogola guura waxa iska leh beel baa iska leh waxa nagu noqotay arintaasu hadal aan aqliga gali karin bay nagu noqotay maantana
waxa dhacday arintan baa dhacday baraagii baa la burburshay baraagii baa la xabaalay waa dhibaato ugu dambeysay oo nolol ku sameeyo dhibaatadan waxa ay ka dhacdayna waa deeqlo waxa geystay waa dawladda Itoobiya iyo kelil 5 maamulka kelil 5 oo madaxda u yahay Mustafa Akhtar oo madaxda u yahay kelil 5 oo u yahay Mustafa Akhtar madaxda u yahay baa geystay 2016kii baa laga barakacshay dadkii deganaa dalka Itoobiya oo u dhashay oo binada kulaha oo ku soo dhaqmay oo hadii Ilaahay ku imahayo ka ab deganaa baa laga soo barakacshay waxaana barakacshay dawladda Itoobiya iyo xukunki rajiimka inay ilay waxa qabsaday markay inta barakiciyeen oo ay wadankii ka saareen waxa soo garab istaagay dawladda Itoobiya waxa ka dagaal galay suugteedii waxay ku laayeen marasti shacabkii birmageedadii intaabay ku laayeen waxaan islahayn waa qalad dhacay baan islahayn ma ahayna ula kasbay ahayd way ka daba yimaadeen 2018kii bay waxay ku soo weerareen deeqlo bay ku soo weerareen ciidamada Itoobiya iyo New Police oo sahan u ah horkacaysa way nagu laayeen xasuuq bay ku geysteen dadkii meesha joogay wax deereeray iyo wax la adeeybay noqdeen caalamku wuu ka warqabaa waa la og yahay dhibaato ka dhacday fool xun hadda xilligan oo 2020kii la joogo dawladda Itoobiya oo garab siinaysa ciidamada New Police oo Mustafa Akhtar oo hormoodka u yahay baa waxay ku soo qaadeen weerar waxay dumiyeen marastii baraagahaydi agoontii ay shala ku laayeen ay suuga la dhaceen oo ciidamada Itoobiya dileen baraagihii marastu lahayd oo nimankii dadkii halkaas aabayaashood ay ku dileen ay lahaayeen waa kuwa arkaysan oo hadda idin muuqda oo dhibaatada ka muuqato oo la dumiyay dal Itoobiya ma hadii Ilaahay ku imahayo wax ay galabsadeen laguma burburin dadka baabashayna waa dawladda Itoobiya iyo xukunka ninka leeyahay Mustafa Akhtar weeye waxaan u sheegaynaa dawladda galmudug u sheegaynaa maamul goboleedka galmudug dawladda federaalka u sheegaynaa caalamka u sheegaynaa dhibaatada halka ka dhacday in wax laga qabto dhibaato kale isalka ku haysa waa jahadeynaa dad waxaan nahay hadii Ilaahay ku nagoodkoodi loogu soo galay dad waxaan nahay dhibaato laga dhirtiyay dad waxaan nahay 5 sano la daba joogo oo shaatiga dawladda Itoobiya lagu dilayo oo waxaan nahay dadkii deganaa gobolka Doolo oo xaquuqda ku lahaabaanahay xaquuqda aan ku lahayn markii nala ka saaray ba Soomaaliya nala kaga daba yimid waxaan ka cabanaynaa oo galmudug u sheegaynaa oo dawladda federaalka u sheegaynaa oo maamul goboleedyada u sheegaynaa waxa dhibaatada ay dabada ka wado maamulka Mustafa Akhtar iyo dawladda Itoobiya ay dabada ka wado caalamku inuu arko dawladda galmudug baan u sheegaynaa federaalka u sheegaynaa shacabyadii baanahay aad xukunteen oo aad u dhaarateen saaka lagu tuntay meesha la yaada deeqlo ummadii ku noolayd waa la barakacshay waa la laayay barkadoodii baa la jabshay caruurii baa caroo la laayay hadda qaar la goobahaya intaa waxaan ku darayaa waxa saa nagu sameeyey waxa weeye waa dawladda Itoobiya kilinka shanaad oo ay garab siinayaan.